أحمد محمد محمود سيرايو مدحوينها سومالي لان أيا كولان مساعدة بدن قاتلة يرشي غار كمدة مسؤولين تهايدها أنت دوركا حير العالمسا أسو مدحوينها سومالي لان أحمد محمد محمود سيرايو كلاها لدي سيدي لو ترتقل لنا هولا شقاي أوهايان الشعب كرير سومالي لان وحانا مدحوينها سومالي لان كتر طارين مسؤولين تنكا ديرادان مسوق ماسق إيه يننتي عليسي madaxweynaha Soomaaliya oo kulankaas markuu dhamaaday la hadlay warbaahinta dawladda ayaa waxa uu sheegay sida tan walaal walaal waxa jecelay inaan idin ku bogaadiyo gudashada waajibaadkiina shaqo taasoo qayb weyn ka ah habsan u socodka hawlaha qaranka sida la socotaan waxaan ahay mas-uul caan ku ah cimrigii maamul wanaag nacaybka xatooyada xoolaha iyo xatooyada xoolaha ummadda muddadii aan qarankan hogaaminayay waxaan oog saaray sidii loo dhisi lahaa qaran ka badqaba cudurrada ragaad iyo horumarka dalka ay ka yihiin maamul xumida iyo musuqmaasuqu sidaa darteed waxaa iga go-aana inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan isla markaana aan naftayda sida aad daraysantihiin xilliyada kala guurka marka ay dowladdu galaan waxaa dhacday in la ilaashado in la xaraashado hantida ummadda boob iyo lacno u bilaabmo haddaba si aan uga hortagno arrimaha waxaan idin farayaa inaad labanlaabtaan dadaalkiina isla markaana xilkiina u gudataan si karti iyo hufnaan leh waxaa reeban ku tagalifalka hantida ummadda nooc kastaay tahayba waxaan idin farayaa inaad feejignaan joogtaa u yeelataan ilaalinta hantida ummadda cid kasta ay ku caddaato luusi xatooyo xoolo qaranka ah waa inta laba sharci ah laga qaadaa waxaan idin caddaynayaa inaanan jirin cid sharciga ka sarraysa oo aan xeer ku qabanayn waxaan idinka doonayaa warbixin joogto ah iyo howlgallo dhab ah oo lagu ilaaliyo hantida qaranka maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha soomaaliya waxa uu kulamo la qaadanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee waaweyn mana aha markii ugu horreysay madaxweynaha soomaalilan uu xafiiskiisa ugu yeedho qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka fikankeeda TV, magaalada Hargeysa.